kulankii wada jirka ahaa oo ay maanta yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya isla markaana ay goobjoog ka ahaayeen 186 xildhibaan iyo sidoo kale senatarro ayaa waxaa maanta loo qeybiyey sharciga doorashooyinka. Sharcigan ayaa dhowaan waxaa soo gabagabeeyey diyaarintiisa guddiga kumeelgaarka ee sharciga doorashooyinka, guddigaas oo ka koobnaa ilaa 15 xubnood oo laga soo xulay xildhibaanada golaha shacabka. Guddigan kumeelgaarka ee sharciga doorashooyinka ayaa dhowaan waxay booqasho kala duwan ku tageen maamul goboleedyada dalka ka jira, iyagoo wada tashi gelinaya sharcigan oo ay baarlamaanka u soo gudbiyeen xukuumadda federaalka Soomaaliya, hase yeeshee wax beddel lagu sameeyey. Guddiga la socodku iyo hirgelinta dastuurka isagoo kaashanaya guddiga madaxa bannaan wuxuu soo qabtay hawl muhiima, inkastoo uu la kulmay caqabado joogto ah oo aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo iskugu jiray caqabado siyaasadeed, kuwa farsamo iyo kuwa maaliyadeed, intaba iskugu jiray guddigaas. Haddana wuxuu ku guulaystay inuu soo dhammaystiro waajibaadkii dastuurka uu xil saaray, maantana uu idin soo hordhigay habraaca ansixinta qaraarka dastuurka ku meelgaarka 11 qodob ka kooban inuu maanta idin soo hordhigo. Haddaba caqabadaha maanta horyaal dastuurka waxaa ka mid ah, oo ah baarlamaankan 10-aad horyaal waxaa ka mid ah: 1, isfaham la'aanta siyaasadeed ee ka dhaxaysa madaxda sare ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa hal caqabad ee baarlamaanka federaalka ee dastuurka horyaal weeye. Caqabada labaad waxaa ka mid ah la tashi la'aanta dastuurka ee bulshadii Soomaaliyeed la rabay in la wada gaarsiiyo. Caqabada saddexaadna waxay noqonaysaa arrimaha maaliyadeed ee loo baahnaa in lagu gaarsiiyo dastuurku inuu ku hawlgalo. Caqabada afraad waxay tahay muddo xileedka baarlamaankan 10-aad u hartay oo gabagaba ah, iyo shaqada la rabo in la qabto oo ah mid aad iyo aad aan isdaboolayn ah. Caqabada shanaad waxay ahayd mid la daaweeyo laga soo gudbay oo daawadeedii la helo ahayd khilaafkii labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo ayada daawadeedii la helo Ilaahayna soo dhaafiyey, oo aan rabno inaan madaxda guddoonka labada gole iyo labada goleba inaan idhaahdo mudane guddoomiyaal hambal yahay in raba inaan idhaahdo mudaneyaal marwooyiin. Baarlamaankii 10-aad oo 6 bilood u hartay Julaay 2020 oo 6 bilood ka harsan tahay markii December laga saaro, iyo waxa is horyaal walaalayaal mudaneyaal marwooyiin, baarlamaanka sharafta leh gabdho iyo wiilalba waxaan horyaal dastuurkii, halkan laba arrimood baan horyaal. Guddoonku raalli ha iga ahaado haddaan ka hadlo waxyaabaha inaadinku sugayn. Waxaan horyaal laba arrimood baan horyaal. Labada arrimood waxay tahay in baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaankan 10-aad, inuu ku guuleysto inuu Soomaaliya ka bixiyo ku meel gaarnimada, oo uu ka bixiyo ku meel gaarnimada, oo dalka dastuur dhammaystiran inuu dalka u sameeyo, oo uu helo sharaf iyo karaamo iyo cisi shacbiga Soomaaliyeedna uu ku yeesho, annaguna aanu intayadan aanu taariikh ku yeelanno inuu helo billad iyo baag dahabana ummadda aan ka galno, iyo haddii aan ka gali weyno waxa ku xigaa waxay tahay hadda waxa aan galayno waa loogyahay. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay sharcigan maanta loo qeybiyey ay fursad u haystaan muddo 2 bisha ah inay ku soo akhristaan kadibna xildhibaanada ay ka doodi doonaan si loo malmariyo. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowaan sheegay in sharciga doorashooyinka oo